aan ku dhaway ma aan tahay in shaqo markastaan qabanno waa waajib in maantana wadda kale aan dhagax dhignay in ku xeelka amniga siyaasadda aan dhagax dhigay gudoomiyaha in dadas oo dadka in guulo weyn u tahay oo dadka da'da oo waayeelada iyo gabdhaha in uur kale xaamila iyo ciyaalka iskuulladii dugsiyaasha aadayo iyo baabuurta isu socodka dhammaan ay ku dhibaateysnaayeen wadadaasaan habeenay horena wadad kalaan u habeenay insha allah haddana waa rajeynayna inaan kuwo kale habeyno waa gartay gudoomiye faarax adaane adoo aad u maadsan dadka aan garanaynin ee kula socda ku dhegaysanaya bal haddaad tiraahdo waa u tilmaamayaa waddada maanta dhagax dhigtay waa wadda noocee kaaran xaggee kaga taalla waaxdee ka tirsan tahay bal u faahfaahi wadada waa waaxda wajeer degmada kaaraan xasan eebo waa la dhahaa dhexal u boqol soon laamiga ka bilaabanaysa laami kaleen u deganay wadadaas waa wadda muhiima oo kaaraan dadka degan oo magaalada wax u doonana ama kaaraan gudahiis usa socodka hami weyn u leh insha allah waxaan rajeynaynaa iyadana xarag jarkeeda inuu ku xigi doono xdhiga xarag jar baa ku xigo insha allah waan rajeynaynaa inuu guulna ugu dhamaato mashaariicdan dhismaha wadooyinka iyo dhagax dhigooda iyo dib udayactirka intaba lagu sameynayo yaa maamulka ka saacidaya waa shaqada labay u kala baxdaa laami iyo interlog laamiga waxaa naga saacidayo maamulka gobolka banaadir dumihii madaale iyo maamulkiisa ayaa naga saacidayo dumihii madaale naga saacidayo interlogana dadka ayagaa isxilqaameen waayigelina u sameynay lix bilood aan joognaa ilaa saddex bilood waayigelin iyo abaabulan aan ku wadnay inay horumar gaaraan waddo kasta oo haddii toban noqoleed iyo haddii labaatan noqoleed gurias ku soo horjeedo inay wax isku darsadaan ay waddadooda quraxsadaan waxay interloga dadweynaha ay kaa samaysanayo annakana gacan aaminaan nahay iyo fikir iyo talo aan ku dadanay waa kor joogtanaynaa kabaniga oo shaqada qabanaya la tartaminaa kabaniga ugu raqiisasan amba ugu tayo fiican ayaa shaqaynayo dadka iyo kabaniga iyo annakana fikir iyo talo ayaan isku darsana si wadaasi u qurxoonaato dadkana ayakaa diyaar u ah waa gartay shaqada labadaasna waxay u kala saaran tahay tallaabiga waa ku faafaayay tentarlogana waa ku faafay saatay u socotaa shaqada waa gartay gudoomiye adigoo aad u maadsan maxay marka ka maamul ahaan idin kaga dhigan tahay in dadkii deegaanka inay si isku tashi ah ay ku dhistaan qeybo ka mid a xaafadaha iyo laamiyada waaweyn ee degmooda ama degmada maxay maamulka uga dhigan tahay taa wallaahi maamulka wax badanay ugu dhigan tahay haddii maamulka wax ugu dhignaan shaqadaa lama qabteen wax badanayna uga dhigan tahay dadkana waxay u tahay hami weyn iyo guule la taaban karo ayay ku noqonaysaa inay waddada quraxsadaan annakana sidoo kale insha allah waxaan rajeynaynaa sanad gudihiis in kaaraan waddoodhin badan laga hirgeliyo adheertaan isbuucii horeeyay waddaan dhagax degnay qoob doore waddo weyn aheed oo isku socodkeeda aad u qiimo badan meel fiicane maray dhammaaday maraysaa waddoodhi kalena waan sameynay dhammaantana sidoo kale iyadana isbuucaanna waxaan rajeynaynaa inaan kuwo kalena iyadana hirgelino marka waa shaqada si fiicanay u socotaa waa gartay dadaalada hadda socda ee maamulka u wado iyo isagoo kaashanaya qeybaha kala gedisan ee shacabka reer kaaraan oo dib loogu soo nooleynayo bilicdii magaalada iyo rajada aad ka qabtaan in dhowaan guud ahaanba in degmada laga wada dhigo internolog iyo dhismayaasheeda dib loo soo nooliyo intee bay dhan tahay ilaa labaatan mey internolog waa socotaa shaqadaas laamigana sidoo kale qeybana waa la xarag jiray sidaa ogtahay qeybana way socdaan qeybo kalena haddaan rajeynaynaa in iyadana ay la bilaabi doono lakiin interloga maalin kasta wuu socayaa waa iska caadi waaye waxaan
waxaan rajaynaynaa mar dhow inay wadoodin badan la soo bandhigo waaxyaha qaybo ka mid ah inaan ka gudubnaa ee kuwo kale aan u gudubnaa waxya waa la tartaminaa wax kastaa siday u kala abaabul badan tahay siday u kala shaqo wanaagsan tahay ku socotaa shaqada wajaar iyo jabuuti ee shaqada xooggeeda ka socda hadda waaxyaha kalena insha allah iyagana wa ku xigaan abaabulkooda waa socyaa annagana waan kor joogteynaynaa habeen imaanan diyaara unahay inaan ummaddan u shaqayno waxaan rajaynaynaa mar dhow in meel kastaa interloog noqotaa waa gartay gudoomiye faarax adoo aad u mahadsan muddo kooban ayaad hadda xafiiska joogtaa dadaallo intaan la eg in maamulka uu ku tallaabsado ka shaqsiyan sidee bay kugu hirgashay wallaahi inaa is ammaanana ma rabo aniga lix biloodaan jooga saddex bilood dadkan wacyigelinayay saddex biloodna shaqaashii socotay maanta aan dhagax dhignaana ka mid ah insha allah aniga inaan is ammaanana ma jecli inay dadka ku ammaanaana fiican intaas ammaani laheed aad iyo aad laakiin wixii aad qabato tallaaba oo dadka kale aad dheer tahay dadkuna waa kuu marqaati inaad sheegtaana waa wax kaloo aad u wanaagsan waxaan ka jeclaan lahaa inaad dadka bulshada aad weydiisanta u timaadid amba aad la xiriirtaa si ku fiican tahay karana si bay leedahay hay-adaha amniga sida booliiska iyo nabadsugidda iyo boliis militari iyo ciidanka ilaalada dowladda hoose iyo maamulka consolka oo aniga ugu sarreeyo way isku xiran yihiin iyo bulshada natiibay leeyihiin maanta sanadkan waxay qabsa waayeen sanadkan waxa ay qabsa waayaan umaleemaa inay wax kale sanado kale inay qabsa karaan insha allah haddii maamulka iyo hay-adaha amniga iyo bulshada isku xirantaha wax badanaa qabsoomaayo waana guush hadda aan gaarayno insha allah sidaasayna ku soconaysaa dadkan inaan wax u qabana anaka diyaar o inaan wax ka qabsanno diyaar uma lihiin haddii dadka ay ku aaminaanna inaad dana gooni ka raadinaynan ay ku fahmaan ayakaa wax qabsanaayo gulaha aan gaarayno taasaa ka mid a insha allah waxaan rajaynaynaa inaan meel dheer gaarsiino waa gartay gudoomiye ugu dambeyn markaad oo mahadsan mustaqbalka dhow waxa aad rajaynaysaan iyo isbedelka qurxoon ee aad la rajaynaysaan dadka iyo shacabka degmada ku dhaqan ee reer kaaraan adoo kusoo koobaya su-aashaas jawaabteeda oo ugana faa'iidaysanaya warbaahintan qaranka maxay tahay warbaahinta qaranka waa mahadsan tihiin shaqada noo dhimir waa inaan qof iyo cod oo madaxweyneen ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka ana duqa caasimada muqdishona oo diyaar ku yahay in degmooyin gobolka banaadir laga qabtaa madaxweynihiina oo ku dhawaaqay degmada ugu horeydo oo qof iyo cod ama doorasho hirgelisa inaan noqonaa rajaynaynaa bulshadana way u risan tahay annakana diyaara u nahay degmada ugu horeyso oo hirgelisa in awaabiirta madaxdeena qaranka iyo bulshada soomaaliyeed u diyaar garoobayso inaan hirgelinno ayaa naga go-an